boqolaal askari oo ka tirsan ciidamada difaaca dalka kenya ayaa faaruujiyay furimaha hore ee dagaalka mid ka mid ah gobolka jubbada hoose waxaana ay dib ugu laabteen dalkoodii hooyo tani ayaa timid kadib markii uu dhammaaday ciidamadaasi waqtigii dalka laga qaadi lahaa waxaana ay qayb ka tahay ka bixista ciidamada midooda afrika ay sida tartiib tartiibka uga baxayaan dalka soomaaliya oo toddobaiyo toban sano ay, ay, ay ka howlgalayeen ciidamadan kenyaanka waxa ay faaruujiyeen saldhigga weyn ee ku yaalla degan xabaadka guddaa oo ka tirsan gobolka jubbada hoose maalmo ka hor iyadoo mas-uuliyadda saldhiggaasina ay ku wareejiyeen ciidamada xoog dalka soomaaliya iyo kuwa daraawiishta maamulka dhinacaasi jubbaland degaanka guddaha ayaa ka mid ah meelaha hore ee furimaha dagaalka oo muddo ciidamada kenyaanka ay e, difaacayeen dhowr jeerna waxaa ka dhacay weeraro askar lagu dilay oo dagaalyahanada al-shabaab ay e, ku qaadeen waxaynu ku faanaynaa inaan uga mahadcelinno ciidamada xoogga dalka soomaaliya inay maanta awood u yeesheen inay la wareegaan mas-uuliyadda ammaanka dalkooda ayuu yiri sirkaalka hoggaaminaya ciidamada kenya ee ku sugan waddanka soomaaliya isagoo intaasii ku daray in kenya ay ka go-an tahay sii wadista taageerada dowladda soomaaliya dhinaca ammaanka soo celinta nabada iyo kala dambeynta taliyaha ciidamada difaaca dalka kenya ayaa intaasii ku daray in dadaallada ay wado dowladda federaalka ee dhinaca dhisidda ciidamada qaranka inay meel fiican ay marayaan isla markaana hadda soomaaliya ay e, qarka u saaran tahay inay ka kaaftoonto ciidamada ajanebiga ee ammaanka ka taageeraya ciidamada kenya waxaa sidoo kale la filayaa inay qeyb weyn ay ka qaataan howlgalka cusub ee midooda afrika ee taageerada iyo xasilinta oo dalka ka bilaaban doono bisha janwari ee sanadka soo socda ciidamada difaaca dalka kenya waxay joogaan gobolka jubbada hoose deegaano aada u badan ayayna joogaan iyadoo ay ka gacansiiyaan dowladda dagaalka ka dhanka al-shabaab waxay si gaara ay u difaacaan amniga maamulka jubbaland gaar ahaan magaalada kismaayo oo hadda caasimad kumeelgaara u ah maamulka axmed madoobe kenya waxaay ciidamada hadda ay ka qaadayso soomaaliya saldhigyo uga dhisaysa xadka labada dal si ay uga hortagto weerarada al-shabaab ee suurtogalka inay kenya ka dhacaan مركع إذا ما أي سومالي صوفار وجيان. إنترنت بلاس وأذيك أي معاميش وكيه لكران إنترنت فايبر أه أو حواري سويا لبعتن ميجا بايت بير سكن. أين لا سودان رسيف رأي كجران إنكبضا أفر كون أو كنال يبقى دقيقة أو أه وهذا هذا البلاجه.